arooskaaga inuu wacmaxan dhahay haddii lii aroos ilaa aniga ayaa kuu wacilaa macnaha weli adiga laguma guursan ka gudug adiga xaaladaada iga waran waxaan maqlay artiist weynaa noqotay oo magacaad yeelatay haa artiist weyn waa noqday laakiinse dhibaatooyin fara badan ayaan kala kulmaa dhibaato sidee dadku waxay ileeyihin fiiri waxaa socdo artiistii waalnaa oo gabar walba dhahay waan ku jeclahay lix bil kadib xaggeen kulannaa gabdhahan way ku imaadaan soomaa haa way i yimaadaan midba meel ayaan ku ballamayaa mid waxaan ku ballamayaa taj mahel mid hotel hilton midba meelaan ku ballaminaa adiga maxaad samaysaa aniga khof baan sugaa weligeyna waan sugaya haddana waan sugayaa diif adiga noloshaada maxaad ugu cayaaraysaane gabar fiixan oo nolosha kula qaybsato waad helaysaa adiga waxbaa gaba khibriyaa aniga waxaan helay wax nolosheeda ila qaybsada taasoo ay xusuusteeda go-aan waxaan ku gaaray aniga xusuusteeda inaan magaaladan isaga taqno briya waxaan iloobay waxaan ku leeyahay festuwacan maya aniga hadiidas ma qaadan karo maya hadiidan xaggay kama socoto ayay ayaa kuu soo dhibtay intaysa dhiman ka hor waxay iga la dardaaratay waa ku xumaa geerida ku timid ayeeyo waxbaa kaba khimbiriyaa xaggaygi masoo gudbay nabadgeli biriyaa nabadgeli diif riya mid ayaan kaa iloobay inaan kuu sheego adiga iyo ayeeyo sabar ayaa idinka qaaday sabar aad u qurxoon maalinta idin sawirayna waxay ahayd maalinta ayeey ay ku dhahaysay baayalkan haddii ahaan ayaan kuu siinayaa maalintaas ayaan sabir idinka qaaday ma ogtahay saaxiibkayga jakis wuxuu i dhahay sawiradaada sabirkan ayaa ugu fiican si fiican ayaad u sabirtay sabirkan haa si fiican ayaan u sabiray mana iibinayo marka isbuuc hore ayaa telefon laysoo diray waxaa lay yiri sabirkan ayaa gabar jeclaatay waxayna rabtaa inay iibsato aad bayna u jeclaatay wayna fiirinaysaa maanta oo dhan waxayna tiri sabirkan waa sabir jecel aniga ninki saaxiibkayga dukaanka jooga waxaan dhahay iska sii sababtoo ah gabadhaas lacag ma haysan curyaan uga ahayd maya aniga xirnaayo ma ogtahay biryaa gabadhaas markay aragtay sabirka waxay tidhi sabirkan maaha sabir caadi ah waa sabir jeceyl ku laaban waxaana sabiray qof wax jecel sidaan o dhan ha ii fiirin
sidaanoo dhan ay fiirin. Maxaad iga qarisay aniga dhibkan? Maxaad iga qarisay tii sheeg weyn? Lugaha haddii lagaa gooyo priya, aniga socod socod waxba ima taray. Ana lugaha laga gooyo maya maya deer sidaas adiin qaladka aniga ayaalaha. Inta adiga kuu soo ordaya laami waxuu ku soo gooyay. Waxaan soo naacay kadib iyagoo lugahayga ma igu oolin aniga. Qaladka aniga alaa baabuurta ma iska fiirin. Haa David, hadda wax dhiba ma dhacaya, waxbaa ka cabsanin. Wax dhiba ma dhacayaan ayaad i leedahay, laakiinse qof xun ayaad noqotay sababtoo ah murug iyo dhaabacba. Adiga keliga ayaa dusha iska saaray. Priya, aniga weligay waxaan doonayay dhib iyo dheerba inaan kuu qaybsado. Dhibna waa ka heli waayo. Waa ku baryaa mar kale, hay cidleen oo ku baryaa hay fogaan.